السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب شرفت له مير والبا جوكتاني سي والبا مقال كان يسو قارا يوم مقعيق وعباس حدي وحان إلي هاي كسو دبادة مانتا مقال عصب مقال كان عصب داودي المانتو حو كساب سيني هاي فولوك عن كسو سميتونا مركا مقال آد وقرح بنا يا هالكاس إذن كيسو سميتونا فضلن هدي أتا مركو هو ريس آ يوتيوب جنال كيسو بوقتي وحاكو لي هاي فلان سبسكراب سار لاغنا مقال كان أصحاب تالن حالي لشير كري waad ku maasan tahay daawashada muuqaalka let's go hada kale hayl maamina muuqaalkan waxa kulo ay idin kula wadaagi doonaa qaabka u duubay maxay tahay waxyaabaha isticmaalay ani hadda kaamirad isticmaalayo mobile-kiiga iPhone-ka isticmaalaya kaamiradiisana runtii aad ayay u fiican tahay marka muu baahnid hadii aad tahay yani YouTube cusub oo rawo inaad hadda maxayn bilaabo soo gelinta muuqaalo ina kaamir qaali ah soo gelinta muu baah isla mobile-ka haysatid waa ku isticmaali kartaa laakiin waxa jirta maxay tahay siyaasiyiin badan oo ka caawinayo qaabka adeegsaday qaabka uu isticmaalay qaabka uu sameeyay muuqaaladana muuqaalkan ayaa idin kula wadaagi doonaa ayadan asaabta markan xadeen gaariga qaadalahay ay maaday 3 daqiiqo dib u soo istaagay gurigtiisa markii salaam nala socday way maaday elborka haddii taxadarkan waxa jooga elborka hamburg ee caasimadda labaad dalka jarmal Thank you.
complete the aircraft row by row. We will call you up, so please just remain seated until your row has been caught up. And please be careful also when opening the overhead bins again, as objects may fall out. On behalf of Eric and the entire crew, we would like to say goodbye. حقاً وأوصلوا سنترون ستيشن وماشي لقرها عاو تريم هذا قفل بوي ما هذا أوصلوا وحق صد إنه ماشان صوبه أصله إنه بعادي معها ومجالة آد ياد وشذن إنكستم حتى إن قو حل قو وقصو بيجمع برف وتأي شركة معنا برف عياله. saaxiibkii wuu iimaanayaa insha allah waxa kadib markuu iimaadana qaybtaas hoose ayaa waxa ku soo cabi doonaa kafee meeshaas ayaa kafeega lagu cabaa qaybta hoose hadduu intii dina munaafada ayaa kafee ka cabooday meeshaas ayaa kuduaas ka qabsanay marka hala socda aad ayaa u mahadsantiin daawadayaal haddii aad soo gaarteen ilaa dhammaadka muuqaalka. Sidoo kale waxaa igala soo xiriiri kartiin barta aad ku leeyahay Instagram-ka xagga aan yadii soo dhigi doonaa shaashada waa ka arki kartiin Abbas Cade. Abbas Cadehaas maxayd soo follow gareynaysiin wixii su'aalaha qabtiin xagga ayaa igu soo diri kartiin si toos ahna waan iga soo jawaabi doonaa. Muuqaalka aad ayuu u dheeraaday daawadayaal, 10 daqiiqo badanna waa ku caajisi doontiin marka si aadan ugu caajisin 10 daqiiqo ayaa kusoo koobay. Muuqaalka xigo waxaa kasoo samayn doonaa sida uu edit gareeyay, sida uu sameeyay iyo waqtiga qaatay application-ka isticmaalay.